caawa shuruya kooxdi CEO mawraan baan inta way ka hadlee madaxweyne anu waxa oran mayo budna iyaga hadashay rabitaan cabdiwali maaha in laga guuro 4.5 oo loo guuro deegaan waa rabitaanka shacabiga wey Tosa isku tirsanee Madbaki batal darane munaasabada sunni qaan sharaa loo soo abaabulay guna maamuuse iyo sanad guradii labaad ee madaxweynaha dawladda Puntland ayaa xalka ka qabsoontay aqalka madaxtooyada ee magaalada Boosaaso marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya saddexda mas'uul ee ugu sareysa dawladda Puntland raisul wasaariyal xilal ka soo qabtay Soomaaliya boqor Burhaan boqor Muuse safiirada Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga iyo Jiinaha qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana halkaasii kalmado ka soo jeediyay saddexda mas'uul ee ugu sareeya Puntland madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Haashi Puntland oo horumarkeedu sii socdo Soomaaliya oo midowda meel kasta oo la joogo ba Soomaaliya ku noolaato barwaaqo iyo baraare intaa ka bacdi waxaan rajaynaynaa marti sharafta meelaha badan ka yimi gobollada Djibouti Ethiopia Yaman meel kasta oo laga yimiba ku ciila insha Allah ciid wanaagsan han qabaa waa la wada socotaan oo madaxda Soomaaliyeed waxay ku socdaan Kismaayo halkaas oo shir wada tashiid oo soo socday haddana dib loo isugu noqonayo waxaad ogaataan reer Puntland niba laga sheegay inta aad qalaysay anna waa qaybinay markaynu Soomaalinimo doonayno dhaqankeena iyo uu ahaa deganaanshaheenu iskuwadka iyo ilaalinta iyo raadinta ummad Soomaaliyeed in laysla helo waxa aad ogaataan in ay ku wacan tahay shirka isaga soo socdaa inaan cidina adkaanin cidna laga adkaanin waxa qabsoomay ilaahay mahadis iskale ee intii ka shaqaysay ee shacabka Puntland aan u kala harin oo ah xukuumad iyo dowlad iyo shacab intaba wax ka qabsoomay waxa ku qabsoomay midnimadooda wadajirkooda dadaalkooda ayay ku qabsoomay maanta waxaanu soo u dabaaldegnay oo soo furnay furihii ugu horeeyay kaabayaasha dhaqaalaha ayaanu maanta soo furay ilaahay idinkii ilaahayna waa noo aqbalayaa waxaan rajaynayaa in Puntland waqti dhow ay yeelato wajiga hadda ay leedahay mid ka wanaagsan ka qurxoon ka horumarsan insha Allah xidditi ma tirinaysa dhexda kaaga sii taale lama sidii waa hooyadii federaalka Soomaaliya waa aabihii federaalka Soomaaliya mashruucaas Puntland hormuud ka ahayd marka waxaan rabnaa inuu guuleysto insha Allah si uu guuleystana waxaan u baahannahay waqti badan iyo juhdi badan in la geliyo intii ilaah hadda noo qabsoontay oo ah guushaas ah in federaalka heer gala Soomaaliya alxamdulillah wanaagsan weeyey sababta Puntland ay u taageerayso deegaan waxa weeye inay helaan dadku matalaad shacabi oo dhab ah sida ay sugaanta ku cabireenna waa wixii xaq ahaa xushmadda iyo qadarinta madaxtinimada ay ku dhahnayd lagu soo dhaweeyey deegaanka magaalada Boosaaso oo runtii shacabi aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaali ah ay joogaan waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiinni qiimaha badan aad iyo aad ugu mahadsantihiin xadaliilu waa maanta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland kuwa hadda ka dhaqan galay kii tii maanta aan soo furnay ay ka mid ahayd iyo kuwa hadda ama dhagaxoodii la dhigay ama muxuu ahay hawshoodii ay socoto arrintaasi dib u soo kabasho ma ahana waa arrin waa horumar mashaariicdaas waa mashaariic horumarineed weeye marka Puntland waxay ay horudhac u tahay Soomaaliya horumarka ay kulli inay wada gasho dhawaan ay tahay haddii aan la yiraahdo dadka reer Puntland
sida madaxweyne cabdiweli uu caawa halkan ka hadlay dadka reer puntland way hadleen. waxaan rabaa laakiin dadka reer puntland inuu sheego ajendaha soomaalinimada ah ee mathalan puntland weligeed ay u taagnayd oo ay ka mid ahayd federalismka dalku inuu dal federaal ah noqdo. ajendahaas caawa miyaanu dhaqan gelin? soo maaha muxuu ahay riyadii iyo hamigii dadka reer puntland iyo dowladda puntland oo dhaqan gelayo dhammaad usii socda soo maaha. marka taasi lahaanshiyo iyo maxaan ku yihaahday u damqasho dheeri ana waa inay idinku haysaa soomaaliya inta ka dhiman inay waddadaas soo wada marta haddii aan la yihaahdo. waxaan rabnaa marka ma jirto sidii caawa halka looga dhawaajiyey soomaaliya dibudhiskeeda iyo dowladnimadeeda cid maxaan ku irahdaa inay guulaysato u taagan ma jirto. cid ka cararaysa ama muxuu ahay ka cabsanaysa in ay guuldaraysatana ma jirto, li-anna horay ayaan usoo aragnay ma kala guulaysan karno, waan wada guulaysanaynaa ama waa wada dhibaatoonaynaa. mas-uuliyiinta ugu sarreysa puntland iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa ay kormeereen xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland. intaasi kadib ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u socdaalay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. khadro sharaf maxamed kalsan tv boosaaso.